madaxweynaha ayaa wax laga weydiiyey dagaalkii ka dhacay deegaanka Saxdheer. Aan soo horumariyo arrinta Qaatumo, kama hadlayo Soomaaliland oo keli ah, marar badan Soomaaliland waan kala hadalnay, ma taageerayna wax kasta oo fowdo ku imaanaya, tiyo badanna waan caddaynay wax ku imaanaya ma jiraan fowdo iyo weliba awood. Siyaasadda dowladdu waxa ay tahay inaan helno siyaabo kale. Dowladduna warbixin cad ayay ka soo saartay. Shaqsi ahaanna waxaan kala hadlay Soomaaliland, waxaan u baahannahay siyaabo kale in la isticmaalo oo aan military ahayn.